بسم الله الرحمن الرحيم بلوه قدام بيجي أحب الشدة سومال لداوني سي مسلسل تحناها وايد شيء ليالكها هاين قدي ذكر تجا كرونه مسلسل كاحل قدي سيكو واد وحكوجا بجبودي قدي دوجا عم صوصرت أي كبل وضي تراويح اللي متو كان كريم أي كل حق سيسي تهاجد كلمته كان كريو أي كل حق سيسي بصص كلمة وضع راعي كريو أي كل حق سيسي قبل هذا اللي بتهي كريو أي كل حق سيسي شات كوان تشوج أي كل حق سيسي شات كدي بان وفرنا أي كل حق سيسي قواعد إذا شات كوان لوريج أي كل حق سيسي قواعد إذا شات ك فين شبان مرنا أي هذا أنا كل حق سيسي محكمة ما حكمتوا نوع لندن وحكوا جب جبود حلقة داسي هي ضاعي صافر يسطاي سلاد عيد لما تكرم وقيمت كوات حلقة الله بعد فيلم كابل شد سومالي الآن أي إم بدن داونيس ما جعوب بحسنوي هاي مسقية معنا ضر سأو بلا بمتو أي واحد لسوتشو شيء مغباهياش مدحونا كوحيقين كدنا عاي قرنك رنتي مدحونا كوحيقين كقرنكو وقفك اللباد تلادة دلقة وقصر رأي هدو موادينين تسوهر استاغو وموقالديس ومغباهياش اي كبحان وارك اللقاء فلان كرأي اوحا ويان وارهيد الديلو يهر مروطا وارسالك كوها يا مشاريع وار مفسود كدقاء موادينين تابد الكيدا مدحونا كوحيقين كدنا عاي قرنك وراق نين دير ليه هذا جدي دحوجانه وصاحر حريقي بالودي بروتوكول كما دحورك حجاني كلا جميع الشوني منين أهين إن صدى الله لدق ما مدحورك حجاني ده ناقرا ليه هذا وراق مركو حخري يا أتكد رأي مسحوق بدني نانو مدحورك حجاني كقرا كواري مهم بكايسن وهو جدي بلاني أذق آخر وهو مدى مدحورك حجاني كوش يا جاي إنه هريان شن مليون waxa kale oo sheegay hal milyan iyo bad inay baxeen sabab ay ku baxeen oo mujtamaa Soomaaliland uu ku qanci karayna uu muusa sheegay gudidan walada reer burca waxa uu bixisay gudida matukatada go'aan kasto oo soo baxa waxa gudida sal u ah inay kula dagaalamayaan cibaadooyinka su'aalo dhowra bartan markaa yaala سؤالها دور كان نجا كوكيل مجتمع سومالي الآن كوهاد لنا أفكا يدرين كبلشدة أن عدكو دمشق دير قارين النجا كوكيلة توسين تيت المعمد عدة مسؤولية ضدلك هيسا النجا إن الدم قسم وادين ترى الكود منايا النجا إن الدم قسم دقيقها الله سوق هذا مال أي مرين أن لجرين واحد دون إن إنا نبلويدينه لمن كان جديدا المسلسل كام على يعني جاو مدوم تليه سؤال دورة شان مليون أو شان أمبلاس اللي جاي يبين كروي معناه يقارن كوقف الردان ويدينيا شان مليون أو شان مجالات ذلك اللي جو جاروي معناه يقارن كوقف الردان ويدينيا شان مليون أو شان عسبتال ومد اللي جو سمينواي معناه يقارن كوقف الردان ويدينيا شان مليون أو شان أسكتشين قارن كلو جو سو يبينواي معناه يقارن كوقف الردان ويدينينا شان مليون أو شان دختر أو كت خصوصي حنونا ديني كورتو جودا دوني ده لجاجس سوى كحين كري واي معناها قرن كوقف الدان ودين هل مليان يبعد سبب تكوب بحين والواحد هاي وما دولي لو مش يجيني ما يجا برد يا مقاط وما صارف صدق and وحماشين يا الله مدحونا كحجان كقرن مدحونا كحجان كوح مدحونا ويا حي ومتلا gobolada Soomaaliland oo dhan matalada dhabta ay madaxweynaha ku xigeenku u leeyahay waa gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ba hadlay gobolka waxa hoos imaada degmooyin ciid ka farabada isuduwuhu wuxuu sheegay in ambulanceki hospitalka weyn ee magaalada Buur ma fadhiyo isuduwuhu wuxuu sheegay in aanay adeeg gaadiid oo haystaan ka gobol ahaan ay jiraan
magaalooyinka qolujeed boon xariirad baki lugahaya dila een kuwayaalahaasoo dhani waxay hoos imaadaan gobolka awda iyo gobolka sare mas'uuliyadda ugu weyn ee qaybinta khayraadka gobolka gaarana cid ay saaran tahay waxa weeyaan magaalada boorama magaalada boorama bila aan balaasa 5 milyan noo haya lama garan karayo waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiyo madaxweynaha ku xigeen kaado matalada gobolka awda haysta taas waa ambalaaski oo GT ay ku qoran tahay oo isbitaalka magaalada Boorama u lahaa oo fadhiya qofka ku neef qabtooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dila ma tigba lagu soo qaaday madaxweynaha ku xigeen hadii aad awoodi kari weyday 5 milyan ee aad sheegaysay ambalaas aad ugu yibiso haddii aad awoodi kari weyday 10 sanood madaxweynaha ku xigeen qaran ahayd inaad baahida gobolka aad matalaadiisa leedahay aad gufayso ma waxaad awoodi kari weyday inaad mushaharkaaga ambalaas ugu yibiso ma waxaad awoodi kari weyday 80 gaari ee kala duwan electric car iska gurigaaga ku xareysan inaad mid ugu daaqdo anuu ma garan karayo luqada Soomaaliga damiirka noocaas waxa lagu fasiriyo waxa la yiraahdo dadka suugaayaan kan u dhaafay waxaan xisbi ahaan qabnaanago shacabka Soomaaliland ka wakiila cod dheer iyo ku gaaban baan kula hadlaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne guddidii aad magacowday way fashilantay waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado waxaana muuqda musuq baaxad leh waa guddida 5 milyan baan u haynaa afka kale ficil ay qabteenna muddada ay magacaabay yihiin ayna muuqan mudane madaxweynentaana xaaladdu seen ka sii xumaan xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta dhimashadoodu dhaylka u baxayso ilaahay baa dhimashada iyo nolosha baxaya laakiin asbaabta ku imanaysa idinka xukunka haya oo mas'uuliyadii haya lamana eegan karayo aqlan wa sharcan wax la aqbali karayna ma talaabo inaad qaadaa madaxweyne ku eeg talaabo inaad qaadaa ku eeg talaabo inaad qaadaba ku eeg oo ah inaad nimanka ummada ka hor dhaqaajiso guddi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeelaya dadka bukaankaana adib u magacow laba lacagta guddidina hayso ay sheegayso ma garanay meel ay taalo guddida waxa la gudboon waxa cabanaya iskuulladii gaarka ahaa macallimiintii ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna soo saarayay waxa cabanaya madrasadihii qur'aanka macallimiintii dhigayay oo 4 bilood ay xidhan yihiin iskuulladii oo kiradii lagu leeyahay oo waxay meesha ay ku kireeyaan iyo macallimiintu waxay cunaan ay laayihiin mas'uuliyad baana dawladda ka saaran oo dugsiyada dawladdu ma aha mas'uuliyadda saaranay waa bulshada Soomaaliland oo dhan 5 milyan ay hayaan war dadka danyartana ha loo qaybiyo macallimiinta iskuuladana ha la siiyo fadlan is'casilo ummada ka hor dhaqaaq waa taladayada fadlan is'casilo oo ummada ka hor dhaqaaq wax la daawan karayo waxaad ku dhaqmaysaan maaha ugu dambeyntii ummada Soomaaliland dadka wax bixinaya dadka shirkadaha dadka deeqaha bixinaya waxa la gudboon inay sameeyaan badbaado shacab waxa la gudboon inay gudiyo hoose oo gobolada ah hantida aamina loo dhiibo waxa la gudboon in cusbitaalada hoos loo eego dadka bukaan ku jira oo isku jiinadii qalabkii idinku gacmiinaad ugu yibisaan guddidu way fashilantay guddiyay is'casil oo ummada ka hor dhaqaaq lama aqbali karayo musuqa iyo macna darrada filinka musalsalkeed matalaysaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudan afayeen adigu aad u mahadsan waxaad bartaan ka dhawaajisay in ay idin damqayso dhimashada bulshada Soomaalida idinku waxaad tihiin xisbi mucaarad haddii ay idin damqayso dhimashada bulshada Soomaalida idinku laftiinu maad ka damqataan oo cisbitaalada bila ambalaasta maad ambalaas geysaan mucaaradu baad bartaan la soo taagan doorkaygu waa toosin iyo tilmaam annagu 4 milyan ee Soomaaliland cashuur kama qaadno cid cashuurta qaadatay gawaadhida 80,000 dollar ee qufulan Hargeysa ku dhaxwadata waa nimanka guddida cid 5 milyan haysa ay su'aasha inaad weydiinaysaa ay weydiisay xoolaha ummada gacanta ku haysa waa nimanka guddida haysa tilmaamtii iyo toosintana annagu kala ma hadhayno waana fashilmeen waxa ummada ka dhacay in dib ay u soo celiyaan talaabadaana cid qaadaysa waa madaxweynaha wad maasanta